wararka naga soo gaaraya magaalada Gaza ee xarunta markaasi Falastiiniyiinta ayaa waxay markaa ku soo waramayaan in xoogga hubeysan ee Xamaas ay sii daayeen laba muwaadin oo u dhalatay dalka Mareykanka. Labada muwaadin ayaa markaasi la sheegay inay yihiin gabar waa hooyo iyo gabar ay dhashay oo markaa xoogga hubeysan ee Xamaas 7 bishan Oktoobar ee sanadkan 2023 ay ka soo qafaasheen oo ka soo kaxeysteen deegaanada Israel ee ay markaa Falastiiniintu xoogga kaga haysato halkaasoo ahaa weerarkii ay Xamaas ku qaaday deegaanadaasi. Tan iyo markii Xamaas ay weerarka ku qaaday deegaanada Israel ee ay xoogga kaga haysato dadka Falastiiniinta ayaa waxay markaasi sidaad la socoteen ay soo qafaasheen oo ay soo kaxeysteen dad fara badan oo ilaa iyo markaasi 150 kor u dhaafaya. walow warbaahinada qaarkood ay sheegayaan in ilaa 200 ay ka badan yihiin, haddana xilligaa wixii ka dambeeyay markii ay dadka Xamaas ka soo kaxeysteen deegaanada Israel ayaa waxaa markaas soo tarayay walaaca wadamo dhowr ah oo dadkaasi ay ka soo kala jeedaan oo ay ka muujinayeen sida markaasi Xamaas ay ula dhaqmi karto dadka ay ka soo qafaasheen deegaanada Israel. Qaar ka mid ah dowladaha markaa reer galbeedka oo ay ka soo jeedaan qaar ka mid ah dadka ay Xamaas ka soo kaxeysatay deegaanada Israailiyiinta ayaa waxay sheegeen inay markaa la soo xireen qaar ka mid ah ehelada dadka ay Xamaas gacanta ku dhigtay oo wadamada reer galbeedka ay sheegeen in eheladooda oo qaaradaha Yurub iyo Ameerika ku sugan ay la soo xireen iyagoo garab weydiisanaya dowladahaasi si markaa ay mar kale awlaadoodii ama ubadkoodii ay si nabada deegaanadoodii dib ugu soo laaban lahaayeen. Laakiin Xamaas sidaad la socoteen waxa ay markaasi aanay dhag jalaq u siin dalabyo kala duwan oo soo yeerayo ahaa in ay sii dayso maxaabiista ay ka soo kaxeysatay deegaanada Israel 7 bishan Oktoobar ee sanadka 2023. taa beddelkeed waxay Xamaas markaasi ku xirtay in dhammaanba maxaabiista Falastiiniinta ee Israel xabsiyadeeda ay ku hayso ay sii dayso, taasna ay tahay shuruudda kaliya ee ay ku sii deyn karto maxaabiistan ama dadkan markaa iyagu ay ka soo kaxeysteen deegaanada Israel 7 bishan Oktoobar. Taasina waxaad moodaa inay Israel dhagaha ka furaysatay oo aanay haba yaraatee wax dhaga u dhigin shuruudda ay Xamaas ku xirtay hadiiba ay sii deynayso dadka dhowrka boqol gaaraya ee ka soo kaxeysteen deegaanada Israailiyiinta. Wararkan ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in gabar iyo hooyadeed oo ka mid ah dadka ay Xamaas ka soo kaxeysteen deegaanadaasi la sii daayay oo ay maanta markaasi xorriyadooda dib u heleen kadib markii sida la sheegay dowladda Mareykanka ay wada xaajood arrinka kala gashay dowladda Qatar, taasoo markii dambena keentay in Qatar ay markaasi ka soo sii dayso labada muwaadin ee Mareykanka xoogga hubeysan ee Xamaas. Waxaa la sheegay in dadka xorriyadoodii dib loo siiyay isla markaana la keenay markii dambe dhanka xuduudda halkaasoo markii dambena ay sida la sheegay la wareegeen ciidanka waa xuduudda Gaza, iyadoo markii dambe ay la wareegeen ciidamada Israel oo agagaarka ama goobaha xuduudda Gaza ee Israel ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu sheegay in markaa dadaal badan oo la sameeyay kadib ay suuragal noqotay in la sii daayo labada qofood ee hooyada iyo gabadheeda ee ay Xamaas ka soo kaxeysteen deegaanada Israel 7 Oktoobar. Dadaaladaasi oo markii dambe meel dhal noqday buu yiri, waxaana sidoo kale weli lagu tala jiraa buu yiri sidii loo sii deyn lahaa dhammaanba maxaabiista ama dadka Xamaas ay ka soo qafaasheen sida uu yiri deegaanada Israel. Sidoo kale hay'adaha waa sarkaal isaguna u hadlay Israailiyiinta waxa uu sheegay in labada qofood ee gabadha iyo hooyadeed ay imika markaa ciidanka Israailiyiinta gacanta ku hayaan isla markaana la doonayo in si nabada sida markaa sarkaalka uu sheegay dib loogu celinayo wadankoodii Mareykanka oo markii hore ay ka yimaadeen. Sidoo kale hay'adda Lanqeydha Cas ee caalamiga ayayna waxay sheegtay in markaasi ay soo dhaweynayso sii deynta gabadha iyo hooyadeed ee Mareykanka ee Xamaas ay maanta sii daysay, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in la sii daayo dadka kale ee markaasi Xamaas gacanteeda ku jira oo ay 7 bishan ka soo kaxeysteen
dhulalka Israel ee ay xooga kaga haysato dadka Falastiiniyiinta. Horey shuruuda iyada ee ay Xamaas ku xirtay hadiiba ay sii dayso maxaabiista ama dadka ay kasoo kaxaysatay dhulalka Israel, waxay ahayd in iyana ay ku doonayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran gabi ahaantoodba xabsiyada dalka waa xabsiyada Israel. waxaan la ogeyn sababta keentay in Xamaas hadda markaa ay sii daysto labada muwaadin ee u dhashay dalka Mareykanka, iyadoo sida markaasi dadka u dhunduleela siyaasadaha bariga dhexe ay sheegayaan in Mareykanku hadda uu ka mid yahay cadowga ugu weyn ee Xamaas iyo dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta, maadaama uu garab ku siinayo Israel gantaalada iyo weerarada gardarada ee ay ku qaaday dadka muslimiinta ee dadka tirada badan ay ku shahiideen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. waxaana sidoo kale dhanka kale jirta in dowladda Dowxa oo iyadu markaasi hadda ay marti u yihiin saraakiil dhanka siyaasadda u qaabilsan xoogga Xamaas oo halka Fariisiin horeyba ugu lahaa, ay suuragal ka dhigtay baa la leeyahay in ay Dowxa adeegsato saraakiishaasi, taasoo markii dambena keentay in ay Xamaas sii dayso labada xubnood ama labada markaasi gabadha iyo hooyadeed ee u dhashay dalka Mareykanka. horey iyadoo aanay cidna markaa ka dalban, waxay Xamaas sii daysay hooyo iyo 2 caruur oo ay dhashay, oo sida markaasi muuqaal iyagu laftirkooda soo duubeen ay markaa muujinaysay in ay hooyada iyo 2 caruur oo midna ay xambaarsan tahay midna socdo oo markaa gacanta ay ka sido ay markaa sii daayeen, iyadoo wax shuruud aan ay ku xirin oo dib xorriyadoodii ay dadka u heleen. iyo dad kale oo qaarkood la sheegay iyaguna markaasi inay horey u sii daayeen laakiin aanan hayn tirada dadka ay hayaan hadda. qaarkood maxaabiista horey Xamaas waxay markaasi uga soo duubtay muuqaalo ay markaa warbaahinta u qaybisay oo ay ka hadlayaan in si wanaagsan ay Xamaas ula dhaqantay, oo qaarkood oo dhaawacyo qabayna ay Xamaas daweysay, isla markaana xaaladoodu hadda ay wanaagsan tahay, balse codsaday inay u baahan yihiin in ay wadamadoodii dib ugu laabtaan oo xorriyadoodii ay dib u helaan. maxaabiistan ay Xamaas markaa ama dadkan ay Xamaas kasoo kaxaystay deegaanada Israel waxaa ku jirta askar tiro badan oo Israailiyiin ah, oo Xamaas sidoo kale ay sheegtay in haddii markaa duqeymaha Israel ay wado ee marinka Gaza ay saameyn ku yeelan doonto dadka maxaabiista ahaanta ay u haystaan, oo qaarkood la sheegay in goobo diyaaradaha dagaalka ee Israel ay duqeeyeen horeyba ugu geeriyooday. waxaan la ogeyn Israeliyana inay ka jawaabi doonto codsigii ama shuruudii Xamaas ahayd in ay sii dayso Israel dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta ee xabsiyadooda ay ku hayaan, si dadkan kale ee Xamaas ay gacanta ku haysayana ay u sii dayso. waxaan la ogeyn sida ay Israel iyana jawaabta arrinka uga bixinayso.